shirkan jaraa'id waxaan ugu talagalay u qabannay dhacdo ka dhacday garoonka labadii maalmood ee la soo dhaafay iyo arrimo siyaasadeed oo ka socda deegaankii gobolka Gado degmadii Garbaharay oo maanta uu ku aadan yahay inuu tago ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Roble. Arrintaas waxay tahay nin u sharaxnaa gudoomiyaha degmada Garbaharay Cabdullaahi Cabdi Jaamac la yiraahdo iyo anigu oo Garbaharay looga wacay odayaashii dhaqanka ay u yeereen oo la rabay dadka la gudbinayay liiskooda in lagu daro yaanu wada soconay. Markaan ciilaboorka tagnayna waxaa la yiri nimankii agency-ga diyaaradda inta lala hadlay baa la yiri nimankaasu hadday baxayaan diyaaraddu ma kacayso. Laba maalin bay arrintaas iyada dhacday, annaga cid noo timid oo aan leenahay hebel iyo hebel baa noo yimid ama hay-ad noocaas ah noo timid maleh, laakiin agency-gu siduu noo keenay inay waxay nagu yiraahdeen reisul waxaa idin joojiyey oo diyaaradda baajiyey oo na amray haddaad raacaysaan nimanka naba sugidda ah oo ka shaqeeya maxaan ku lahaa ciilaboorka. Intaa kadib anagu dadkii maantay waan fasaxnay inaanan lugoynin dadka shacabka ah, yaanu u tagin garoonkii oon kaga baaqanay maadaama loo maalin aan celinay. Intaa kadib ujeeddada ma bixi kartaan safarkayga loo yiri waxay ahayd ninkaa degmada Garbaharay looga yeertay oo mas-uuliyaddii deegaankaas iyo odayaashii reer siyaad ay u yeereen inay gudbiyaan ay rabeen ra'iisul wasaaraha hortiisana ka gudbiyaan iyo nimanka wasiirada maamul goboleedyada u dhiibaan. Ninkaas diidma la diidan yahay way ahayd. Odayaashii dhaqanka oo Garbaharay joogay oo reer siyaad oo soo xulista gudoomiyaha iska lahaa Garbaharay bay saacaddan ku xiran yihiin, Garbaharay bay maxaabiis ku yihiin inay ra'iisul wasaaraha arkaan baana loo diidan yahay. Ummaddii masayrkeeda inay ka hadasho, danteeda ka hadasho, wixii ayaga anfacaya ka hadlaan waa laga hortaagan yahay. Wiil ina kulala la yiraahda wuxuu yiri waxaad adinku rabtaan ma soo gudbin kartaan, waxaan anagu rabna aad gudbinaysaan. Nabad sugidda waxay farrabitaankoodu yahay baad ku shaqaynaysaan. War ummadda Soomaaliyeed oo gobolka degan oo xuquuqda leh oo deegaanka ah oo jiritaankooda iyo aayahooda ka hadlahaya in la afduubo ra'iisul wasaaraha maanta Garbaharay tagahaya shaqo u taalla weey, asagoon arkin odayaashii reer siyaad baana la rabaa inuu ka soo laabto Garbaharay. Ra'iisul wasaaraha waxaan uga digaynaa, oon u sheegaynaa, oon ku wargelinaynaa, oon ka codsanaynaa nabadoonnada reer siyaad oo xabsiga ku jira oo la diiday inay ku imaadaan adigoon arkin ha ka soo kicin Garbaharay. Ugaaskii mareexaan oo dadkii masaakiinta ahaa oo garbaayadu Garbaharay u socdo diyaaraddii laga celiyey oo ku xayiray garoonka iska dhoofayna reer siyaad buu caawa dhex joogaa, Garbaharay buu dhex joogaa, mareexaan buu dhex joogaa. Ilaahay baa laydinku dhaarsay ninka dadkiinii uga tagay garoonkaas ugaas buu idin yahay iyo inaad u soo fayshaan idinma qabatay la xisaabtama ninka ka soo gudub. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed baa qudiro dareenka ummadda Soomaaliyeed. Mar baa la damcay in la afduubo, dad baa u kacay, ka badbaadiyey afduubkii loo afduubahay. Soomaaliyo Fahad Yaasinin la yiraahdaa Dilon hayo, waxa gida qasahaya waa asaga. Ina kulane wiil yaroo la adeegsaday weeye, ma samayn kara waxa uu samaynhayo. Fahad Yaasin waa naga xishoon waayey, waa naga xishoon waayey, waa naga xishoon waayey. Soomaali buu ka xishoon waayey, anagu naga xishoon waayey. Ummadda Soomaaliyeed Fahad Yaasin caqabad buu ku yahay. Jiritaanka ummadda Soomaaliya caqabad buu ku yahay. Doorashada Soomaaliya caqabad buu ku yahay. Maamulada arkay oo fahmay oo waxa uu ku hayo dalka kan dareemayna Jubbaland iyo Puntland baa ka mid ah. Waxa ay la qaylinayaan oo ay la dhawaaqayaan oo ay u diideen inay ka qayb qaataan dhowrka shir hore baaqatay, sababteedu waxa weeye Fahad Yaasin bay ogaadeen nin qarsoon oo dalka kan caqabad ku ah inuu yahay. Hadduu og yahay madaxweynaha dhibaatada Fahad lagu hayo, madaxweynuhu raalli kama noqdeen. Cidda gaarsiisu la yahay. Anagii dadka u xignayna waan arki lahaanahay madaxweynihii. Dhibaatada iyadii kalama hadli karno. Asbuuc sabab asbuuc ka hor baan aragnay, waan kala hadalnaa 16 cunug oo ku dhimatay buula xaawo oo arday ah oo cardun ah oo wixii dhalay iyo wixii ehelka u ahaaba xanuun ku hayo. Arrintoodi waan ugu tagna inay ugaas Xaashi iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan ugu tagna. Jawaabtii uu na siiyey madaxweynuhu waxay ahayd carruurta Kenya laysay Soomaaliya ma laynin, Soomaaliya ma layna Kenya laysay baa lagu yiri. Carruurta iyada iyo dadka iyaga iyo calooshoodu bannaanka taal oo rasaastii Soomaaliya ay ku dhacday oo Kenya waxay soo riday anagu aan arkin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo carruurtii Kenya laysay buu lagu yiri.
heer siyaado arurtiini kiya inay laysay maxamed abdullahi farmaajo anaga noo sheegay mana xaqireyno sideed nin oo heer siyaado ku wada socona sideed nin oo heer siyaado baa lagu cayaalana warsanaya maxaa idin haray hadii arurtiini dhamaatay oo dawladdu ay laysay in la yiri kiya laysay odayaashii dhaqanka oo maxaan ku raahday kurka idin ahaana garbahaar reysa ka faadiyasin ugu xirayeen waxa idin haray oo idin laabano tugaysan maxay tahay aniga waa la celi kara dambiyada waa noqon kara xabsiga waa la dhigi kara sharci waa in la ihayaa waa in dunuubtan galay la ii sheegi karaa waxaasaad ku xirantaa waa in la dhigi karaa sharciga ka weyn ma jirto laakiin ayadoo dambi lahayn in la boorka la ii istaago odayaashiinina garbahaaray ay ku xirxiran yihiin caruurtiinina la yidhaahda kiin yaa laysay damiirkiina la tijaabinahayaa meesha uu taagan yahay ummadda soomaaliyeed waxaan ka codsanhayaa meelay joogtaba fariinahan u dirahayaa dhibaatada dalkaas iyo deegaankaas ka jirto inay hoos hoos u faaqidaan shanta maamul goboleed oo soomaaliya ka jirto wixii lagu soo heshiiyey waxaan ahayn baa garbahaaray ka socdo jubbaland waa garbahaaray jubbaland garbahaaray waa loo diiday axmed maxamed islaam garbahaaray inuu taga waa loo diiday maxamuud sayid inuu taga waa loo diiday wasiirkii arrimaha gudaha inuu taga waa loo diiday madaxweyne ku-xigeenadii waa loo diiday waxaan ummadda soomaaliyeed maamul goboleedyada meesha caalamka jiritaanka ummadda soomaaliyeed ciddii ka fakaraysaba u dirahaya waxa garbahaaray ka socda waxaa qabad ku aweeye doorashada soomaaliya ra-iisul wasaarahana lagu fashilahayaa ra-iisul wasaaraha arrintaas hoos ha u faaqido waxa nabadsugiddu ay waddo wixii dadku uu rabay ma aha dadku waxay rabaan ha ku shaqeeyo afduubka ha laga daayo ummadda soomaaliyeedna jawaab baan ka sugaynaa